واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو برامج كو وحبرشا دا يتضبات كان ها دي اي بايد موحانو كسو قادن دونا واسيدي حالد دا وحبرشو ee ardayda aan hadli karin ee wax ka dhigata dugsiga Rising Star oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa. Tanda lagama sheexe sarahiyo higadiyo tobankeena shaqaliyo sarahiyo higadiyo tobankeena shaqaliyo shibanaha hamooga hamooga shibanaha hamooga hamooga shibanaha hamooga hamooga shibanaha hamooga hamooga barnaamijka waxbarashada todobaadkan idilahaanti dhageystayaal waxaanu ku soo qaadan doonaa xaaladda waxbarasho ee ardayda aan hadli karin ee wax ka dhigata dugsiga Rising Star oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay. Horumarka dalka iyo dadkuba wuxuu kor u kacaa marka la helo bulsho ku baraarugsan kana dhareegsan iscaawinta iyo istaageerida in guul lagu gaaro. Somaliland urkiisana ugu dambeeyay waxaa ku soo badanayay ubadka ku dhalanaya iyagoo aan lixaadkoodu dhamaystirnayn gaar ahaan gaar aan hadli karin. Halkani waa dugsiga Rising Star oo ay aasaaseen hablo dalka dibadiisa wax ku soo bartay. Waxaa joogta arday aanay suuragal ahayn aan wareysi la yeesho kadib markii maamulka dugsigani ay ii sheegeen in ubadka halkani ku dhigta waalidiintoodu aanay raali ka ahayn in la baahiyo amaba la arko ubadkooda, gaar ahaana kuwa baahiyaha qaba, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in naanayso amaba dacaayada laga faafiyo. Taasi oo muujinaysa sida aanay bulshadu uga dharagsanayn in ay kuna nool yihiin dalka dad u baahan in la caawiyo. Waxaan mid mid u galay fasalladii kala duwanaa ee ardaydu ay wax ku baranayeen. Maamulka dugsigani ayaa tusay farshaxanno kala duwan oo ardaydu ay sameeyeen iyo waliba garoon ay ku ciyaaraan ardaydu. Waa goob ku haboon dhinaca wax dhigashada. Daayirta halkani wax ka barata ayaa la baraa curinta iyo habka isku dayga halabuurnimada. Sawsan Muuse Guuleed oo ka mid ah maamulka dugsigani ayaa iga warantay ujeeddada ay dugsigani u aasaaseen iyo sanadkii ay dhiseen. Iskuulkan waxa aan abuurnay sanadkii la soo dhaafay ee 2019 bishii labaad. Waxaan la furnay markuu laga soo noqday fasaxa semesterkii labaad loo furiyay. Markaa ujeeddada aan abuurnayna waxay ahayd baahi aan arkaynay inay ka maqan tahay iskuuladeena oo ahaa hal abuurka. Iskuuladeena waa buug iyo qalin iyo class la fadhiisto inay halka ku istaagto. Marka hadda adduunka marka la eego ma taagna halka, wuxuu taagan yahay meesha waxa la yiraahdo hal abuurka oo lagu soo barbaariyo ilmaha yar. Taa haddii aan isniraahno macnaheeda maxay leedahay ee faa'iido ah ummadeenu ka faa'iideysaan wax weeyaan. Tusaale ahaan hadaan ku siiyo sanad kastaba arday aad iyo aad u badan ba jaamacada kasoo qalin jabisa wax soo saara oo aynu waddankeena ku soo celino ama aynu soo saarnaana ma jirto. macnaheeda taa maaha dadkii waxba may baran maaha
maaha dadkeenu ka aqal xunahay maaha dadkeenu kaliidana ee waxa aan leena barin ama waxbarashadeena systemkeeda ay ka maqan tahay wixii ilmahani maskaxdiisi ku furfurmi lahayd xirfadii waxa kaliya ta oo marka buug lagu dhiibo ee buuga lagu dhaahdo imka hadii class ku aan idhaahdaba 20 qof ba fadhiya ama 30 qof buug ba loo dhiibay chapter ka soo dhameeyay baa leena ama cutubka waa la soo akhriyay ka jawaab su'aalaha ilmo kasta wuxuu ka jawaabi karaa oo waa su'aalihiisu dhigtay marka systemkaas wuxuu xiraa ama xaniba maskaxdi binaadanka maskaxda ilaahay subhanahu wa ta'ala bixiya qof kastaba in buu siiyay laakiin marka maskaxda la dhiri galiyo ee ilmaha lagu abuuro barbaarin ta oo tahay hal abuurnimada qof kastaaba waxa uu ku fiican yahay ayuu caalamka ku soo kordhiya waa waxana adduunyadu inaga hormartay marka taasi mid ka maqan baa wadankeena anagu markii iskuulka aan furnay anagu sidaan ku sheegay iskuulkeygu wuxuu oo ujeedadiisa ugu weyn ahayd inuu systemka wax ku soo kordhiyo inoo jira nidaamka waxbarashada jira inuu wax adduunyada aynu la talaabsano uu ku soo kordhiyo tii markii dabeedna wuxuuga wadnay ayaa waxa noo yimiday waalidiin badan oo dhibaateysan oo ka cabanaya arurtooda oo ah haysta inay maaragtay u haynin meel ay geeyaan iskuuladii markay geeyaan kuleen ilmahaagi ha ilmahaagi hadaan u hadlaynin ka ma qabanayno anaga markaa halkaasii oo aan khibrad ka haysanay waxaan ugu soo koray in aanu arurtaasina albaab u furno marka anaga iskuulkayagu wuxuu isugu jiraa arurta baahiyaha gaarka iyo arurta caadiga ah labada qaybood ba way leeyihiin qayb walibana wixii munaasib waxbarashadooda ku ah ay qaataan arurta aan hadlino kale waxaan barnaa sida loo hadlo waxaan barnaa kuwa aan fadhiisan sida loo fadhiisto waalidiintana tababar baan siinaa ilmuhoodii sidii uu ku bari lahaa in hadalka marka wiigiiba marba yimaada waalidkii wax dabeedna waxaan u sameynaa inuu aan siino cashar guriga u qaataan waalidkii cuntadooda wixii laga bedeli lahaa ee ilmahan systemkiisa nidaamkiisa la shaqeynaysa kadib marka ilmihii muddo ku wadaan waxa ka soo baxda natiijo fiican caruurtii qaar way hadli karaan imika waxbarashadoodu fadhiisanayaan klaaskoodii way arday caadi bay xataa qaar ugu gudbeen qaybtii caadiga ah bay ugu gudbeen oo way ka baxeen nidaamkii markii hore ay ku jireen systemkii ku jireen ama waxbar inay ahayn qof aan hadlayn qof aan kuba soo eegi karin qof aan caalamkan inuu ku dhex jirno kuba dhex jirin oo kaba maqan marka imika waxay noqday ilmo caadi oo la fadhiistay ilmihii caafimaadka qabay ee qeyrkiya ay soo gaareen oo aan soo gaarsiin maamulka dugsigani ayaa sidoo kale ii sharaxay gaabka ay ardayga u dajiyaan imka bini aadan ahaan markaynu ama rabno inaan wax sheegano ama aynu rabno inaynu xanaaqno ama aynu rabno inaynu difriin gudbino hadal baynu isticmaalnaa ilmihi markaanu awood u lahayn inuu hadlo ama uu hadal kelmadihiisa isticmaalo naftiisi ma qeexi karo ma sheegi karo rabitaankiisa marka waxay sameeyaan qeylo waxayna turturaan inay ooyaan marka anagu waxaan u sameeynay nidaam ah in maaragtay la dajiyo oo ilmaha dilma ma aha in la dilo ee inta la dajiyo la dareemo uu dareemo ilmihi inuu amaan yahay oo meel laga rabo oo amaana uu joogo oo dabadeed la fahansiyo in aan dhibaato jirin ee sidii uu dabadeed u fahmi karaayo kelimad uu deeg ilmaha hadii aad de kelmada dhaadheer ku tiraahdo ma fahmayo marka wixii uu rabo kaliya taa hal kelmad intaan isticmaalno kuna dhahno ma kanaad rabtaa ma kanaad rabtaa marka uu soo deegaa waxa ugu weyn aan isticmaalnaa horta ilmihi inuu na aamino markuu na aamino ayuu ilmihi deegaa marka ilmaba muddo ay ku qaadataa kadib markii na aaminaan ilmihi uu fariisanaaya uu ku dhageysanayaa kadib baad wax bari kartaa oo de talaabadaadii halkii ka sii qaadi kartaa ama halkii ka sii aanba qaadi kartaa waalidiin badan ayaa siyaabo kala duwan u arkay dugsigani sida ay noo sheegtay Sawsan Muuse oo ka mid ah maamulka dugsigani waalidiintu aad iyo aad bay ugu farxeen waxa ay ka helaan oo kale inuu maragtay system wadanka yale ama nidaam meesha yale oo ama dawadeed heli jireen oo kale maaha waxaan la yiraahdaa speech therapist ama speech pathologist wadankeena ma jiro anagana waxa kamid tahay tababarada aan waalidiinta iyo ilmaha siino ma yaalo oo horta sidaan ka warqabo ma maqlin ama waalidiinta noola timaada noo ma sheegin inuu jiro ma garanayo inuu jiro laakiin anagu laakiin sida anaga warku nagu soo gaaray ma jira baa la yiri waa iskuulkii u horeeyay bixiyaanu nahay marka xoog baa ugu farxaan ilmahoodii markii hore de qeylo un ka yeedhisay laakiin maanta la hadli kara oo awooda inuu la hadli karo oo awooda inuu homeworkiisa markii la siiyo ka shaqeysan karo oo gurigiisa fariisan karo cuntadii cuni karo sidii ilmihii dabiiciga ahaa ugu soo noqday
aad iyo aad ugu farxaan wasaaradda arrimaha bulshada iyo waxbarashada ba markaan la socodsiinay doorkan inuu door inaga maqan yahay xanuunkan autismkuna uu xoog ugu soo badanayo wadankeena markii horena muu ahayn xanuun inuu naqaanay ama inagu jiray badanka waxa lagu arki jiray caruurta qurbaha ku dhalata laakiin imku waxaad arkaysaa ilmo isaga iyo waalidkii midna aan wadanka ka bixin oo qaba waxaad arkaysaa caruur laga soo celiyay mid kale waxaan rabaa anigu inaan waalidka u sheego fariin oo nidaahdo xanuun kani maaha xanuun yani ilmahaaga loo xanibo waa maskaxdii bini'aadanka unba sidaynu u fikiraynay si ka duwan u fikiraysa deetaana ilaahay ba subxaana wa tacaala sameeya maaha inay baqdaan maaha inay warwaraan ilmahooda waxya meelo badan ayaa lagu soo ogaaday oo baaritaano badan la sameeyay marka ilmuhu helo tababarada ku haboon iyo da'da ku haboon oo ah da'da ilmuhu intaanu weynaanina in ilmihii uu ka soo kaban karo wixii ku dhacay hadalkii dib uga dhacay u baran karo nidaamkii kale ee ka maqnaa ee ah inuu deed arurtan iyo dadkan u dhex joogo la haysan ilmihii inuu soo dhex gali karo taasina waxa u baahan tahay juhdi la galiyo oo waalidka iyo cidiide aqoon u leh ka caawin karaysaa marka qofkii markuu fursad helo inuu wax oran lahaa halkii doonaan baa ahaatee arurta aqalada lagu dhaxayo ha ka saaraan awlaad iyo waalidintu hana siiyaan fursad ilmahoodii uu ku bedelmi karo mas'uuliyiinta dugsigan ayaa sidoo kale ii sheegay in caruur badan oo daayara ay ka caawiyaan inay bannaanka u soo saaraan si ay waxbarasho u helaan gaar ahaan kuwa qaba baahiyaha gaarka anagu kaalintan ku leenahay anagu sidaan qabaday waa kaalin mugle waxaan oran karaa anagu caruuro danyara oo aan aqalka ka soo bixi jirin waan keenaa waan soo qaadnaa hal doolarna kama qaadno waana dhigtaan waalid tababarka la siiyana haddaad eegtid caalamka tababarka ama dowladda qofka qabanaya mushahar siisa ama waxaa qofka ilmaha dhalay ayaa lacag ka dhiiba annaka dowladna mushahar naguma siiso trainnadaan bixino tababaradaan bixino waalidkana lacag kuma weydiino waalid kastaa wiigii maalin markuu yimaado macluumaadka uu helayo dhan bilaa lacag baan ku siinaa hal doolar kama qaadano marka waxaa kuwa iskuulka dhigta ee awooda iskuul fiigo ayay ka bixiyaan laakiin deeka iskuul ahaan haddana xajmi buu wax waliba dee qaadi karaa waayo ilmahani markuu sidan yahay wuxuu u baahan yahay qof gaara oo inta ilmahani xaaladiisu dabiici kusoo noqonayso qof ag fadhiista maaha qof inta loo diro klaaska intuu fadhiisto halkii unta cashar ku dhiganaya maaha waa qof u baahan in xanaano gaara la siiyo inaa la dhexgeliyo bulshadii uu ka dhex maqnaa taasina waxu baantida qof gaara oo mar walba diyaar uhu garabkiisa taagan taasina dadkeenii ma fahansan haddaad istiraahad muqtada wicinu raadiyo kale way jiraan qaar dee aanno hasana laakiin sida mujtamacinu badan yahay ma aaminsana inay mutadawacnimo ku shaqeeyaan haddaan u raadin lahayn oo kale qof dad saa naga caawiya annaguna dee wixii kale awoodayada aanu ku caawino si caruurtii dhibaatada looga saaro goobaha noocani oo kala ayaa ku yar somalilan taasi oo door wanaagsan ka qaadan lahayd iyadoo noqon lahayd goob ay ubadka baahiyaha gaarka qaba gaar ahaana kuwa aan hadli karayn ama maskaxdoodu aanay ku filnayn ay ka heli lahaayeen xanaano iyo waxbarasho dhammaystiran guud ahaan barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaadkana intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa dhinaca duubida waa xasan dayax iyo axmed xuseen cali cawaale dhinaca tabintaran waa anigoo maxamed cabdi qalin intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono haddii eebahayd mar dhammaantay waxaan igu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo waxan ku warwareegina wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa waa sanniino waa wan mayno warwareegi mayno